halkani waa raadiyaha telefishinka City ku soo dhawaada warka. Aniguna waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: amarada dul dhigay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala galmudug, madaxa dowlad-goboleedyada dalka oo shir lagu yeeray magaalada Muqdisho, shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey xeer cusub, kalluumeysatada degmada Hobyo oo loo qeybiyey agab kalluumeysi, Cabdi Xaashi oo shir dheeraad ku qabtay Muqdisho kana hadlay shirkii ku soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, sanadka ka tirsan aqalka sare oo ku baaqay in la xoojiyo banaanbaxyada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan iminkana u diyaar garoowa warkii dhammaystiran. sida hordhaca warka aad ku maqlayseenba, amar ayaa la duldhigay saraakiisha ka howlgasha deegaanada galmudug, cumar guux ayaa sii dheeraynaya. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa ka dalbaday dhammaan saraakiisha ku sugan ilaalinta sharciyada ciidannimo ee dalka. jeneraal xasan cali nuurshuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada keliya ay u baahan yihiin saraakiil ciidan oo daacad u ah hoggaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. jeneraalka ayaa intaasi sii raaciyey in saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ay ku baxeen dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, kuwa hadda joogana looga baahan yahay inay ilaaliyaan ammaanka deegaanada galmudug oo inta badan ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. qof haba yaraatee ugaal yar u lahay dadka deegaan galmudug haddankii iyo dirirtii ay la galeen argagixisada iyo siday ugu guulaysteen, qof ugaal yar u lahay in loo sheegaa oo laga dhaadhiciyaa, maanta wiil yar oo jaahil ah oo caasi waalideen ahaa intiis qarxiya saraakiishii ciidamada galmudug qeybihii ugu muhiimsanaay dilay, ama booda dhinaca bam lagu aasay waddada dhinaceeda asargaalkii loogu jeclaa iyo ciidamadiisa ay ku dhinteen, qof ogaay halgankii iyo dirirtii meeshaan laga maray iyo sida dadka deegaankani ay kaga soo horjeedeen in ay argagixiso meeshaan waxay rabta ka samayso, qof ogaa lagama dhaadhici karo. taa macnaheeda waxay ka dhigan tahay in aanan la gaarin loona soconin meeshii la rabay inaan la gaarin loona soconin. waxay ku soo noqonaysaa arrintaasi marke cidda meesha joogto oo maanta mas-uulka ah ama sarkaalka ah oo amnigii iyo nabadgelyadu u xil saareed inay waxaas arkaan. weliba inay arrintaasu dhacdo maanta oo ay saraakiili joogto oo saraakiil intaan dhan ay joogto oo rajadu ahayd in cadowga inta uu haysto oo yar deegaanada farakutiriska u haysta laga dulqaado dadka degan, dirirta soo noqnoqotay oo dadka walaalo aha ee deegaankan deganna meesha laga saaraa, rajadu iyadoo saas ahayd haddii dhankaas la aadaa waxay ka dhigan tahay inaan shaqadii la raba la qabanin. waxaan rabnaa saraakiisha maamulka iyo kuwa qeybaha ay ugu horeeyaan iyo saraakiisha gobolkan joogto ciidamada qalabka sida guud ahaan, waxaan rabnaa in ay qaadaan tallaab lagu hilmaami karo saraakiisha shahiiday ay dadka kaga samri karaan ma la hilmaami karee sabaa tallaab dadka ay kaga samri karaan saraakiisha shahiiday oo ah in argagixisada loogu tago meesheeda lagana dulqaado dadka jooga meeshaasi. hadalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida jeneraal xasan cali nuurshuute ayaa waxa uu imaanayaa xilli isaga iyo wafdi wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda dalka ay magaalada samareeb u gaareen xallinta dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug islamarkaana u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanadaasi. cumar guux, raadiyaha iyo TV ga City, jowhar. madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa shir loogu yeeray magaalada caasimada ee Muqdisho. sagal siman ayaa si ambaqaadaysa. war ka soo baxay Filo Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda qaranka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadada talooyinka xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray
baydhabo intii u dhaxaysay 15 ilaa 16 bishan Febraayo waxa uu soo saaray go'aanadan koo madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir labo shirkaas waxa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka saddex shirka wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhaxaysa 18 ilaa 19 bishan Febraayo ee sanadka 2022 afar shirka wadatashiga ah waxa saldhig u ah tala soo jeedintii gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanayd dhaqan gelinta heshiiska 17 September ee sanadka 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dadaalo ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dawlad goboleed ee gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka magaalada Baydhabo ku la fuguray caqabadaha fulinta heshiiska 17 September dabaha u xaaray qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horsocodka dimuqraadiyad ee dalka ayaa lagu yiri war ka soo baxay fila Soomaaliya sagal Xasan Maxamed raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar Cabdixaash Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqtigiisa sii dhamaaday ayaa shir ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho wuxuuna ka hadlay shirkii ku soo dhamaaday magaalada Baydhabo Abuukar Cali Maxamed ayaa siyaasi maqaade gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiis ay gaareen xubnihii gudiga farsamo ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble gudigaasi ayaa ka kala socday maamulada dalka iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana shirkaasi ka soo baxay war saxaafadeed ay sheegeen in ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashada ee la isku mari laayahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo kuraasta waqooyi ku matala Soomaaliland ayaa sheegay in shirkaasi uu ahaa mid aysan qayb ka ahayn xubnaha Soomaaliland ku matala arrimaha doorashada waxaana uu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid iyaga loo heshiiyay ee uusan ahayn mid lagu wada heshiiyay horta marka ugu horeysa dawladda waxay ka kooban tahay saddex laamood waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta waa xukuumadda iyo garsoor yaa isugu yimaanayay shirarka waxay isugu yimaanayay madaxweynaha dawladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo kaliya ka qayb galay iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada dawladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha ma madaxweynayaasha dawladdu maya dawladdu waa saddexda madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexda laamood ee dawladda shirarkaasi sidaasay u socdeen waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo waxa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo halka waxa ka qayb galay 14 xubnood oo 7 meelood oo min laba wasiir ah 6 meelood oo min laba wasiir ah iyo gobolka Banaadir oo laba xubnood 14 ka xubnood ayaa ka qayb galay waxa la leeyahay waxa laga heshiiyay sidaan warka ku maqlaayo saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay hadda yaa heshiiyay marka su'aashaydu waxay tahay shirka ayaa ku heshiiyay horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay waa intii oo wasiirka loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto koo markaan si gaar ah uga hadlo Soomaaliland dawlad ahaana uguma jirto dadka halka u jooga ee matala Soomaaliland ee midnimada u jooga midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xumaan kule xumaan kuma laha su'aashaydu waxay tahay yaa noo matala waa ay cidda noo heshiin shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyay xeer cusub umar guuxa ayaa sii dheeraanaya
رئيس الوزراء كحيانك دلك مهدي محمد قوليت غدر أيها قدوميي شركة قلها وزيرة حكومة فدرالك أهل سوماليا كاسي أو تطبات كان لوغها اللي أريم الدورة ويكم ديهين حالة دا كوفيد سقال يطبان أو دلك كسو لبك عليي شركة أيها انتي سبدان وحاقوب جوكا ها قلها وزيرة حكومة فدرالك أهل سوماليا يدونا شركة لغو قبتي آلد دا فوقان أرقا أي لو يقان الزومكا وعانا رئيس الوزراء كحيانك دلك مهدي محمد قوليت غدر وشيغي إنه مهم تهي كورتقيد عذر كوفيد سقال يطبان إيو بدبادين ته بلشد الصوماليات ميلكستو أي جوغان إنتا شركة أو سعدي وحياباها كلاي اللوغاها اللي وحاكمي دها أمنيقا قود دالكا وحانا لغو أنسيحيي هندسي شرعياتك عدالد دائرة الصوماليات إيو استراتيجية دا قران إي حالك وارا رجل زاروكو حيانك دالكا مهدي محمد قوليت غدر عيا شاعيي إنه مهم تهي إن شركة قولها وزيرة أي سي سعدان سي لوقب تهولها الدولد نمو وحادين عكالة وشيغي إنه مهم تهي إن لغا باقصان عرمها هورتبين تهوله الدولد نمدا وأي كمي ديهين قبسومي ده شركة مهم كهوه الدولد لغونا قب تهو آلة ده فوغان أرقا أي زوم كاللو يقانو وزيرة قلب تهي نوغو فرمايا هبكا فوغان أرقا وانا تكنولوجي كو دوت كودن واي نوغو ده هبكان شركة لغو قلا marka soo dhawaada waa mahadsantihiin waa mas'uuliyad runtii inaynu shirkiye shaqooyinkii qaranka wadno iyadoo aynu haddana la tacaalayna xanuunka covid 19 aan guriga ka soo shaqeyno shirkiye noo socdo ajendayaal iyo shaqooyin waaweyn oo ino yaala ay dhaqaaqaan kuna soo shaqeynay waa mahadsantihiin shirku waa ino furan yahay umar guux raadiya iyo tv ga city jowhar برفصل عبد اسماعيل سمتر ايا كوبا اخي ان لسي حوجي بنان بحيده مقالده مقدشو او اي اعلاميان قلوين كم معارضك سكري عثمان عبدي ايا سي ديرانيا عبد اسماعيل سمتر ايا كوبا اخي ان بنان بحا مالته بريتا دعايا او يحي بنان بحا لغو دونيو حقوق او شيغي ان اي كمقنتهي شعبك الصوماليات غار اهان كوبا بوقوي اي غوبل كبنادر سنتر كا ايا شيغي ان بنان بحاسي oo yahay mid nabadeed oo dhigayaan shacabka Soomaaliyeed isagoona intaas raaciyay in banaanbaxa la sii wado isla markaana uu noqdo mid joogto ah waxaan leeyahay markaas mudaharaad ayaa baritoole ka dhacay magaalada Muqdisho nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo xaq musharaxiinta xaq qaranka xaq dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaq reewqooyiba lagu doonayo waxaan leenahay yuna mudaharaadkaasi noqon bari oo qura waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqa la helayo hadii kale inta bari la isku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo waxay soo kordhin doontaa ma jirto marka waxaan ku boorinayaa dadka reer banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqeysta hay aqaligu u soo noqdo magaalada muqdisho ayaa kala horay waxa ay marti gelisay banaanbaxyo rabshada wata oo ay soo qaban qaabiyeen mucaaradka dalka si loogu carqaladeeyo amaanka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka banaanbax shacabka magaalada muqdisho ayaa lagu baaqay inay ka qayb galin banaanbaxa ay eelaameen qolooyinka mucaaradka xilli maalinta bari ah lagu wado in magaalada caasimadda ah muqdisho ka dhaca banaanbax ay soo qaban qaabiyeen ururada mucaaradka dalka ayaa waxa soo taraya baqida kala duwan oo ka imanaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka kulan Muqdisho ka dhacay isla markaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir aqoonyahano iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga digeen in halkaasi uu ka iman karo aqabado ku aadan dhanka cudurka COVID-19 qaar ka mid ah odayaasha ayaa soo jeediyay dhibaato ku saabsan shacabka Muqdisho waxaana ay soo jeediyeen in ay ka taxadiraan dhibaatooyinka ka dhalan karta banaanbaxaas lagu baaqay inuu ka dhaca magaalada Muqdisho waxaan dhan kale ay shaaciyeen in bulshada ay ku dadaalaan kala fogaanshaha si looga taxadiro cudurka safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus dadka waxaan ilaa guriyaha ka soo bixina caalamka inta badan saada la sheegaa guri hore kama soo baxaan qof qof soo ma booqato labada albaab iska soo horjeeda in inta la soo qumayo la isku dayo barxadda meel barxada amba suuqa amba jirdiina in la iskula daadiyo dadkii cudurkaas annaga hadda isla jirna afkaan noo wada xireen
قف برقف بحوجتها أنت صوت لاب مركب وعلينا هاي باهداس وين هذا مجرته مرشد هكون قاعد تقولي هذا هكفي كنا عافمات كذا هكفي كنا روحه وقاعد أنا ما تحارضه ما يمرعيان وقعد سنة هنا هنا يحصلون بوشي عارين تاسنا رجع كفرستان ويسان أخبل وحدنا ووتشرة ويكفى إذا هيان مجرته صومالي صدّن صنو أي قيلني سو مدهرادس وقوليها تجيبنيس واللامية ذي قبيس وانت وقتي مدهرادة صومري ووحل لقد يفاي واندي بها يسجرين مقالة دقين وحسلون وحقا سوكو ريسة إيا كباشا أمد صومالي كتلتا دب هاو الله من شعب قيلنا يو تسالة يا رمركا وحان ربا وحالا شاك بنامبوح وتسطور كوا فاقسية تسطور كلفتي سوهوس إن لوسي فيريو ربا دولد تستور كاس لفتي دولد با نوغو ديسان ايضا اولا ان لا احترام دولد نمي ديدا لا الاليو سي ماركتي دورشد اللي قوبي يانا اي ان ربنانا اي اغرد عدو سي تستوريا اولا ان انو هرتا دادك حلدونكا ايو دمان شعبكا سوماليه انو تستور كوضا الالي قدبك السدحات مشرحين تا الله الليه مشرحين تا وحان ليه هاي قارهان ميدوغا مشرحين تا شعبي غاني وكسو درقي علاط شرع مدح أهيدين مانتا مدح نما أسعطان سياسيين تو محي شودان مركي أركان كرسيقو مركو أمو غضو ميركا كتغا وحان لينا ميركا الله إذن قليو شرع إذن كا مدح أها مانتا ودن كي دورشو أرقاقي هلا سود ويو قيب كان نقضا قو آمدا دورشادا إيه مدح دا قران كا إيه مدح دا مامل قوالي ديدو أي قلين قيبي دن بورك راضي تيفيقا ستي ayaa noo soo gaarnay kaloomeystada degan xeebadka hubiya ayaa loo qaybiyay agab kaloomeysi sekretary Usmaan Cabdi mar laba tan oo sii dheereeyay wasaaradda degadaha kaloomeysiga iyo qeyraadka badda oo garab keelayso hay'adda FOA ayaa qalab kaloomeysi ah u qaybisay in ka badan 22 oo ka mid ah kaloomeysatada degmada Hobyo iyo deegaanada hoostago kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar si sare loogu qaado wax soo saarka kaloomeysatada deegaanada Galmudug iyo Ciribtirka saameynta ay burcad badeed ku yeelatay kaloomeysatada degmada Hobyo isugu duwaha wasaaradda degadaha kaloomeysiga Duran Cabdi Cali iyo agaasimaha wasaaradda Cabdirashiid Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay dabka qorshaha ay ugu talagashay wasaaradda waxa saakalka u taaganahay inaan agabkan isku jira motorro iyo tuulish tuul iyo maxaa ku jiraada agab kala badan inaan saak ku rajino dhalinyarada loo soo toobaray xirfadan ugana faa'iideeyaan deegaanka anagoo ka socona wasaaradda matalinaa wasaaradda agabkoodii isku soo gabagabeynaa mashruuci coastal community against virus oo loola dalnahay in lagu yareeyo saameynta ay rabtay maxuu ahaay bulshadeenada ayadoo macagtay ujeedadiisu ahayd labo in dadka wacyigelin loo sameeyo iyo in shaqo abuur loo sameeyo inta dhalinyaro badan iyo ayaa ka faa'iideystay mashruucan inta socday oo ay ka mid yihiin dhalinyarada hadda loo soo tababaray oo lagu wareejinayo qalabkaas dunyaha lagu dayactiro iyo dad kale oo ayagana ka faa'iideysanayo oo ka imaaday deegaanada Labad iyo Ximbar Waaqo inta mashruucan wuxuu ahaa mashruuc bilow ah oo mashaariic faa ay ka sameeyay deegaanadan uu horeeyay markan ka hadalno burburka bacdi waxaan rajaynaynaa in maagtii maxuu ahaay oo saameyn aad u leh oo ku reeyay Zakariya Usmaan Cabdi raadiyahay telefishinka City Jawhar warkii raadiya telefishinka City xaruntii saddexaad Jawhar waanageyta warka waxaan ila socodsiinayaa anigoo daacada Umar guu waxa farsamada ka qaabeynaya kaamiradaba warkan warkii si xaga waxaan idin leenaa sidaa iyo Usmaan